shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sameeyeen barnaamij ay cabasho kaga muujinayaan shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo maamusha gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho danacade sida uu faafaynta warkan ay noogu eegay wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuura murqmaaltadan Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Fafoori banaanbaxa ay saaku qabteen banaanka dambe ee garoonka ayay ka hadleen culays xad dhaaf ah oo ay kala kulmeen madaxda shirkadda Fafoori oo in badan ay ka shaqeynayaan garoonkan 400 ruux ayay ka kooban yihiin tiradooda waxaana sida ay sheegeen lagu wargeliyay in 14 ruux oo kaliya lagu baahan yahay taasna ay ka soo horjeedaan waa sida ay hadalku dhigeen shirkadda Fafoori macnaa wax xuquuqna aan ku weynay xuquuqdeena macnaa na duusay bishii ayadoo na siinayna mushaar ma aan waxayna siiso gunu way waxayna siiso nagama bixiyo hataa gurigii ijaarkiisa taa nagama bixiso daawo iyo isbitaal aan la aadna iska daayay gurigii kiridiisa hataa naga bixinan waxayna siiso gunay ahayday waxayna siiso mushaar ma dhameen iyadoo saas ay tahay haddana waxaan u dul qaadanaynay dalkeena inoo joogno oo shacabkeena aan u shaqeynayno markii garoonkii dawladda ay ku dhawaaqday waa furinyaha la yirine kulligeen waa soo xaroon maadaama garoonkii waa furinyaha la yiri oo anigana shalay aan garoonka u shaqeyn jirnay kulli waa soo xaroonay markaan u nimaado waxay tiri macnaa yaa u soo xarooteen garoonka uma furne garoonka shalay dawladda xirtay maantana dawladdii ayaa furtay anigana saas darteed waa soo xaroon garoonka ma furnaydaan garoonka wuu xiran yahay aniga sidii shiftidiina lagu shaqeynayay ayaa noo shaqeynayso 20 ruux ayaan qaadanay inta kalena banaanka naga baxaano meesha aniga waa ku dulmagnahay waa ku dhaawacanahay haddeer aan kula hadlayo qofa sariirta noo saaran oo lugta labo meel ka jabay xaquuq uu leeyahay ma jiraan ilaahay waa ku roon yahay anigaas kula hadlayo inta ka hor suulkaas ayaa iga jabay 3 bilood 15 casho ayaan sariir la saarnay 3 bilood 15 casho ayaan sariirta la saarnay suulkaas anigu waxaan ahay shaqaale ka tirsan shirkadda Fafoori muddo 9 sano u shaqeynayay kabacdi shir meesha ayagoo u shaqeynaya shil ku galay diyaaradda baabuur anigoo u wado meesha ugu wado aan shil kula galay dabadeedna ay shirkaddu ay ii hanjabtay ee igu weliba igu hanjabtay inaanan dowlad aanan lahayn ay ii raacsiisay gaariga inay bagtiis iga gudanayso ayna ii raacsiisay in wax xuquuqda aanan nagu lahayn anagoo awal aan ku heshiinay xuquuqda ee shirkadda dhigaya bay ku heshiinay markaas wixii oo shil gaaraa markaas la wada bixinayo waxaan dowladdeena sharafta leh ka codsanaynaa aan oo ummadda Soomaaliyeeda dhibaatada naloo geystay in ay meel naga saarto war waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn cid kasto arintaas ay qusayso inay naga soo gaaraan waa baah dilana 4 bilood wax mushaar meeli guriga jaaradoodan ugu leeyahay meesha waxaa naga soo baxsaday Ugandais iyo Kenyan waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn inaan naga soo gaartaan oo na garab istaagtaan madaxda dowladda sare dalka ayay ka codsadeen in arintaasi ay soo fargeliyaan maadaama dulmi lagu hayo xuquuqdooda shaqo waxaan la hadlaynaa dadka mas'uuliyadda sheegtay dowladda hadduu baarlamaan yahay hadduu madaxweyne yahay intaba waa la hadlaynaa cod dheer iyo cod gaaban inta waana waxaan waa la hadlaynaa dowladda intaas waa kala hadlaynaa waa inay arkaan bahdilka magaxumada dhibaatada daruuriga ah oo maalin kasta taagan oo indhaha laga qarsan karin ma fahamtay waa inay dowladdu daydaa gulufka inagu cad marayo ee shaqaalaha ku garab marayso waa inay ogaataa dhowr jir ayay sidaan oo kale banaanbax u dhigeen shaqaalaha garoonka iyagoo cabasho ka shirkadan marar badan oo aan tibin kuna wareysanay shaqaale ka mid a garoonka ayaa ka cabanayay ganaax lacageed uu mushaarkooda loo goostay Haajir Cabdiqaadir RTN TV Muqdisho